ehellada doctor caaisha abuukar oo ah gabar soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada kaahira ee dalka masar ayaa si caro leh uga hadlay warar laga faafiyey kiiskeeda xilli weli ay baari socoto ehellada oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa si gaar ah u tilmaamay cabdifataax bare oo ah agaasimaha waxbarashada maamulka gobolka banaadir oo boggiisa facebookga soo dhigay qoraal ku saabsan sababta ay gabadha u geeriyootay sida isaga uu sheegay qoraalkaas oo markii dambe uu ka saaray boggiisa ayuu cabdifataax barre ku sheegay in caaisha abuukare ay u geeriyootay cudurka gaaska islamarkaana la baryeelay maan cabaas oo ah wiil loo xidray oo lagu tuumay dilka balse weli aysan maxkamadu caddayn iilada doctor caaisha ayaa nasiib darre ku tilmaamay in qof xil muhiim ah ka haya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka uu u marin habaabinayo kiiska iyada oo weli ay socoto baaritaanka isla markaana hay-adaha dembi baarista ee dalka masar aysan weli go'aan ka gaarin kiiskaasi